بسم الله الرحمن الرحيم maanta maalin aad u weyn waaye in loo dabaaldego kooda luuliyana waxa waaye maalin kale oo aad ugu qiimo weyn ee runtii 64 sano guuray ka soo wareegtay maalinta Soomaaliya ee xurmada qaadatay ama midowga labada gobol ee walaalahay ee xurmada qaadatay ayaa maanta dabaaldegeena anaga wasaaradaan dhalinyarahan waxa aad farxad nagu ah maanta in 64 sano guuradan kadib loo dabaaldegayo ay sababeen ama ay u ahaayeen gooldig dhalinyarada Soomaaliyeed kuwaasoo ma taqaana maxaa la dhahaa ahaayeen kuwo u soo halgamay dalkooda sida lagu xasuusto dhalinyaro Israel maantana dhalinyarada mar kale waxay diyaar u yihiin inay dalkoodu cadowga yare ma taqaana horarka ee qawaarigta magacooda ku dheelay inay ka difaacaan dalkooduna ay qayb ka ahaadaan dibudiskii sidaad aragtaan maanta qaybaha kala duwan ee caasimadda iyo guud ahaanba dalka waxaa maanta maxay tahay haddaad fiiriso dib u soo dhiskiisa iyo dib u soo celinta nabadda iyo dowlad dhiskaba hormuud u ah dhalinyarada Soomaaliyeed hadday ahaan lahaayeen hay'adaha amniga ciidamada qalabka sida qaybaha kala duwan ee maamulka heer waa kabinetka baarlamaanka wasiirada maanta maalin aad u weyn waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan hambalyo gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leenahay hambalyo runtii haddaad fiiriso munaasabadda ciidan dhalinyaro ahaanba ma bilaynin waxay ahayd munaasabadda 190 inta badan waxa bilaayay ka shaqeynaya qurxinayay ciidamadii gaardinaya kulli waxay ahayd dhalinyaro farxad gaar ah noo tahay aadan Soomaaliya xurmad tahay dhaqaale ahaan fikir ahaan iyo siyaasad ahaan wallahi hadda waqtigii tahay inta aad iyo xurmad tahay waxaan sii rajaynaynaa inta yaroo dhimanna inaan mataqaana cadowga ee ku hareeraysan ummad Soomaaliyeed inaan ka dulqaadato insha Allah dhawaan dhalinyarada waxaan u jeedinaa maanta maalin aad u weyn waaye waxaan xuseynaa 64 sano kadib 15 dhalinyaro oo qayb ka ahayd halgankii gobonimada ee dalka waxaan rabaa marka idinkuna maanta kuwiina jooga inaad qayb ka noqotaan inta yaree dhiman ee kooxdan yaree fararka sida dalka looga horqaadi lahaay ummadda si idinkuna aad maalintiina taariikhda baaldahab oo gashaan laydin xuso hadda lafteedan kuwa shuhadada ee ku shahiiday dagaaladii dib u xoreyntana waxay noo yihiin baaldahab ee noogu jiraan waana xusi doonaa insha Allah mustaqbalka internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah